النسيم تغنجا ودلالا والعطر فاح عبيره وتعالى طرف الطيور الأيك ترقب مركزا النور في جنباته يتلالى هب النسيم تغنجا ودلالا والعطر فاح عبيره وتعالى وقف الطيور الأيك ترقب مركزا النور في جنباته يتلالى يا مركز الأخيار هاك قصائدي حبرتها لأنال منك وصالا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني في الله وإلهي مهدي هدا إنا نفرنه مؤتمر قبديس إن شاء الله وحكاية حرية علماء ودعنا إنه فريان waxaad sugayseen oo su'aaluhu badan yihiin ay aanu fadhino marka waxa uu ka koobnaan doono waxay noqon doontaa insha Allah warta su'aalo laga jawaabo su'aalahaas oo la soo dhaxgelin doono insha Allah dadka si gaar ah si guud ba u codsaday in loo duceeyo khayrkana ka soo qayb galay ama ha yimaadaan ama ha la soo xiriiraan online kala soo xiriiraan ayagana insha Allah ina si dootooba loogu duceeyo insha Allah waqtiga oo inuu ciriiriyo darteed waxa laga yaabaa gunaanadkii iyo khitaamka iyo ducooyinka barkood gaar ahaan dadka online-ka ah la rabo in meesha lagu soo xiro in casarka hortii laga gaarsiin kari waayo saadafteed hadii ay casarka kadib waxa ay noqon doontaa in culimada waxoogaa ay sii joogaan hadii ay naga raali noqdaan insha Allah marka hadalka si aan waqtiga uga faa'iideysano waa su'aalaha wada arkaysaan oo u jeedaan kartoonka way buuxa marka umaleyn ma in laga gaari karo وانا سؤاله قاربا حتى ورقه بركود waxa ku qoran 10 su'aalood hal waraaq ku qoran marka halka 10 ka su'aalood baa qaadanay waqtiga oo dhan qaadanay marka waxaan u qaybinay su'aalo guud iyo su'aalo qoys kuwa qoyskoona aragna markaas inay waxoogaa ay cilmiga waaweyn oo miisaan la inoo joogaan oo annaga had iyo jeer aan idhaahno iyaaka nastaciin iyaaka maanta warkaysa iyaaka 60 baan dhexdooda joognaa marka iyaaka nastaciin rigi yaqaana jooga maanta taasaan ku wareejinayna marka su'aasha horeysa ilaahay horta barbalamaha naga bixiyo iyona badina marka su'aal oo ku saabsan su'aalaha barbalamka ah ayaan ku bilaabaynaa sababta waxaan aragnaa inay yihiin waxyaalaha degdeg iyo jawaab raba hadda gabadh bay leedahay hadalkii oo kooban ninkeeda ka cabanaysa waxay leedahay ninkaygu ilaah buu caaya diintana si joogto u caaya anigana wuxuu iga dhahaa waxa tahay qof saaniye ah hadda waanu kala maqanahay telefoonka iyo internetka iga soo caaya waalidkaygana iga soo caaya marka ka dhageysataan in la oladaysid in kala dad maqashaan wax laga yaabaa in hadana laba jeer tiraan in la ila raajico marka horta qisad waxa weeyaan sida wax u qoran yihiin baa loo dhigayaa wadaadkana sida wax loo su'aalo jawaaba marka waan jecelahay walaashaasi inay run sheegayso marka jawaabta sheekhu bixin doonay sida ay soo bandhigtay bay ku salaysan tahay waaqo cadu ka duwan yahay wax qarinaysaay wax xalaal uga dhigimayso taa horta waa la soconaysaa sida darteed waxay leedahay haddana way sii wadaa inta waxa uu dheer bay leedahay balwado aan la noolaan karin oo sida kamida khamri acabka iyo qaadka laba jeerna waan isfurnay marba isku kaya dhiman culimada Holland jooga qaar kamidii way dhex galeen marka iyada ah oo labadoodaba la wareystay waxaan kula talinay markaas yiri markii ugu dambeeyay oo marka dambaysa ay jirin haaba isla qaateena waxa leedahay halkiiba arintii ku noqotay leedahay marka ninkaasi waxay leedahay maxaa sharcigu ka qabaa la joogistiisa ma banaan tahay ayay leedahay marka sheekh umul baan ku wareejinayaa insha Allah su'aashaasi waxay u tahay waan muudaj kalideed ma su'aalo badan oo lamida ayaa jira oo meeshan ka taagan marka jawaabta uu shaaqa ka bixiya taas ma kuwa kanana la mid noqon doonaan insha Allah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اما بعد لبان kala qaadi sayisha meesha lagu sheegay iyo kiiska ama arinta qoyska sayisha meesha lagu sheegay
hadday saas u jiraan ilaahay oo la caayo iyo malaa'igtoo la caayo iyo diintoo la caayo waa gaalnimo iska cad markaasuu ruuxa diinta ka baxaya day dhacdana waa in islaamku dib ugu soo noqdo shahaadada dib loogu qabto aduu gabadh muslimada qabayna maadaama uu ridoobay way ka furmaysaa taasi waa cayda ilaahay iyo diinta iyo muqadasaadka waaweyn rasuulka iyo malaa'igta oo raaxi ka dhacdo sameeya xukunkiisu waa nooca khamradu cabaa waa dembi gaalnimose ma gaadhsiisana hadduusan xalaashanayn qaadkuu cunaa waa dembi weyn laakiin gaalnimo ma gaadhsiisa hadduusan xalaashanayn wuu icaayaa oo wuxuu yidhaahdaa waad sinaysatay waa dembi weyn oo uu ku mudanayo in la xado hadduu ku sugnaado la jeedlo markii la caddeeyo kadib laakiin gaalnimo ma keeno isagana intaasoo dhanna xadhiggii labada ruux u dhexeeyey saamayn kuma yeeshaan ee qoyska u dhexeeyey waxa keliya saamaynta ku yeelan kara waa uun cayda diinta oo ridaya gaalnimo noqon karta ama inta kale waa dunuub ruuxa ka dhacaya oo waaweyn oo uusan gaaloobaynin oo bitaali reerkiisana uusan kaga furmaynin taa waa masaa-isha lagu sheegay su-aasha ama kayska qoyska ahaan sheekhu uu sheegay in horey loo galay gabadhuna ay tidhi arrintii way soo noqotay dacwadanna ay soo gudbisatay wadaadadii horay u galay ha galaan wixii ka jirana ha xaqiijiyaan wixii ilaahay waafajiyana ha ka yidhaahdaan ehelkoodana ha kaashadeen labada isqaba ehelkooda iyo odayaashoodana ha kaashadeen taa waa keeska reerka oo gabadha hadalkeeda waxba kuma dhisin umana fatwoonin inuu ninku ka furan yahay ama ay ka furanta maxaa yeelay arrimaha qoyska waa khusuumaad baa la yidhahdaa khusuumaadkana fataawi lagagama jawaabo abwaabta khusuumaadka waa ishaysi waay dad ishaysta waay khusuumaadka xaqiijin iyo baadhid iyo kabaaraandegid bay u baahan yihin qadaa ama taxkiim ama ehelka ayay u baahantay marka culimmada khayr allah siiyo siday horeyba ugu galeen hawsha ha u galeen waxna ha kale yidhaahdeen reerkaas wabillahi towfiiq jazaaka allahu khayran masalada runtii way soo noqotaayoo rag badanna marmarsiyay ka dhigtaanoo maadaama meel kastoo la yimaado wadaad buu ku riixayaa wadaadkiina maxkamad ma aha marka waa la isku dhiboon yahay waata aan rabno wadaadada insha allah mustaqbalka soo socda culimmada hadda ay nala joogayo kuwo kaleba inay ummadaha qurbaha ku nool dad cuqala ah oo bimasaabati xakamayn noqon kara loo sameeyo runtii waanu raadinaa labada faamili waan raadinaa laakiin lama helo waxaan leenahay rag aabbayaalkood ay yidhaaheen anigu wiilkaygu shaqo kuma lihi wixii maanta markaysaa u galay marka arrintaasi dhibteeda way taagan tahay insha allah ilaahay subxaana wa tacala bal hal fududeey su-aal labaad baan sheekh umar dib igu celinaya culimmada kale waxoogaa baan yar kaydsanaya gabadha waxay leedahay ninkaygu ma tukado ninkaa ma la noolaan karaa bismi illahi raxmaan raxiim salaad la-aantu hadday jirto waa dembi weyn qaar culimmada ka mida waxay qabaan inuu gaalnimo uu gaadhsiisan yahay dembigaasi qaarna waxay leeyihiin ma ahe waa ka sokaysaaye waa uun dembi caasi dembi weyna waa adilada marka la fiiriyo culimmadii salafkii ilaa hadda masalada laysku khilaafsan yahay waana culimmada sunnada dhexdooda baa masalada isku haya ani shakhsiyan daliil ahaan waxay la xoog badan inuu taariku salaadku gaal yahay daahirka qur-aanka iyo sunnada daahirkeeda iyo ijmaacii saxaabaduba saas wa
laakiin aniga qaba macnaheeda ma soo afjarayo khilaafka masalada ku jira ama anay la xoog badan tahay khilaafka masalada ma soo afjarayo laakiin nabigeena waxa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu yiri islaamka guntimihiisa guntin baa loo furi doonaa guntinta ugu horeysa la furi doonana waa xukunka iyo dawladda guntinta ugu dambeysay la furi doonana waa salaada nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa ka muuqda marka ruuxa hadduu salaada ka tagay wax diina inaysan u laabnayn xarigii ugu dambeysay baa u furmay bas taa waa xagga taariikhu salaadka haddii marka ay noqoto inuu murtad kaafir yahay oo diinta ka baxay gabadh muslimada ma qabi karo oo tukata masaladu sidaa noqoto waa taasi waa masalada si guud iyo jawaabteedu soo gaabiyay laakiin gabadha iyo waxay sheeganayso iyo xaqiijinteedu mas'alo u baahan waaye in si fiican loo xaqiijiyo maxaa yeelay waxaan ogsoonahay oo waaqica oo in badan soo martay in ay dumarku iyo raggu markay isku dhacaan si qiil loo helo waxyaaro badan la iska gudbiyo oo waa taariikhu salaad iyo waa saaxir iyo waa falfallow iyo balaayo in la akhriyo hadduu markaad bahasha raad qaado salkeeda aad tagtana waxaad u tagaysaa wixii la sheegay wax ka gedisa keliyata marka uu wadaad baa fatwooday sheekha ii fatwooday inaan kala furannahay taas baa laga yaabaa inay in badan ay dadku raadinayaan horeyba saan u sheegay qadaayaadka qoyska masaa'ilul khusuumaad baa la yidhaahdaa baadhis iyo kabaaraan deg bay u baahan tahay ka mas'ale ahaan laakiin haddaad weydiiseen oo taariku salaad gabadh muslimada ma qabi kara sida ila xoog badan wallahu aclam ma qabi karo xaasna uma noqon karto wabillahi tawfiiq jazaaka allahu khayran hadal ma dhex gelinayo waa sidaan waqtiga waa faa'iidaysanay laakiin hadda aanu linka waan ka bixi doonaa fiqigan ku wareejin doonaa laakiin hal masalo oo kale oon yadna waraq dheer ah ayaan soo gaabinayaa من شيخ أحمد إن شاء الله يسوي شيء دنيا سؤاشة نحكي وهو يهي قبل باوحي لا ده هاي نبان دين سكوب سنين هبين كان جورج يسلتك إني وحنا كحكلا أن دين كسب سنين ما جورج وجتجي تتنا وهي مش شيء وحيالي شيء يسوع تتنا مركي دم بما لقى صون نقدم هين عرور بان سكوت الله مركان عرور سكوت الله كذب بان وحنا كويشيني إنه سان عرور تقبض بعد إنه إنه وحرور صنّه oo wadankii ii celiyo isagoo halkan joogo iga soo biiro marka lacagta ururna caruurtiina ay soo weynaadeen ayuu yidhi arrintaasi ma jirayso saa waraaqda ku qoran weeyi haddaad rabta inaad tugto orodoo jidhkaaga gado lacag badan baad heliye caruurtaadana ka hayso deetana caruurtii waa weynaadeen waxa uu bilaabay inuu annaga iyo caruurtiibana laayo caruurtii baa ashkataysay waa la xidhay anaa u dacwiyey caruurtu waxay sheegayaan sax maahaan idhi waa la soo daayey furiinna waa dhacay oo waa ka noqday haddana caruurtii waxay leedahay badday wada galeen way wada hallaabeen sawaraqada ku qoran weeyi annagiina waan isku dhownoonahay inuu ifurana waa diidan yahay mana ku noolin ee waana la kala kaxeeyey oo laba guri baan ku kala noolahay marka arinta hal ma la iiga helayaa bay leedahay diinta sheekh Ahmed بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم يعني أما بعد وحكستوا على الدين تحل وأولاده هاي لكن سيد علماء مروا بأي شيئين قضايات كانوا كلوحي أباهيهين ضد قلاط وأرميه بارا قفل بالدعاوي وشيغنية ومركز وحي كالقوي وإلا كل شيء كسدين تحل وكله لكن حلك يا قويني ضد اسك أفراده مقوي كران هدي أيسن هذا دولة جرينا هذا أذنك اللي ينتهي كرا
علماء يرق خياره إسكال ميسته أو community أو دولة كسر ميسته إن وحي دباتون كاسو كلا أو شرعي أيجا إمارة حل كران لا أقلاده dadka hadda waa idin kala xalli karan arrimaha soo kale laakiin janta fagax waxay dhahaan dad iska kala yaacayo meel ay ku tirsin meel ay ka tirsin aqoon da culimana wax ma qaban karto cid kan wax ma qaban karto si hadda loogu iftoodana lama yaqaan marka waxay la tahay meeshii dad culimo oo qudaad ay ka jiraan in arrintaas uga dacwooto كل هذا خلط أديك لهذا سببتها مركي أركتي وحق الله عن وحارب إن بريك النقطة وتكعرته وذا المستقبل مذو هذا كعنت اللقلين مركا هذا هدي أي دعذي أرنتاس إن شاء الله تعالى تذكر كوميونيتي وماش جويك وكحرنتها سيوحوا قبتها والله أعلم بسم الله الرحمن الرحيم waxaan ku bilaabaynaa duco ku wajahan wiil walaalkeena raggan kaamarada la shaqeynaya oo ahaa raggii maaragtay ilaahay dartii noo la shaqeynayay inuu mutamarkan dhaco maanta noo saaliyay iyo sida badkan mubaashirka ee la arkay caalamka dhan laga kaalmeysanayo wiilka ayaa wuxuu ku dhacay xadis siyaara lugihiina maaragtay suxun buu maaragtay u dhaawacmay xataa ilaa muxugiya ka dhaawacmay marka waxaan culimada siiba uu sheekh umar laga soo dalbaday inuu ninka u duceeyo su'aasha labaad ee sheekha raacsan waxay tahay war ku daba qaawan isla markiiba sheekh waxay weydiisanayaan walaalaha khaaska ah ilaahay dartii baan ku jecelnahay cilmigaaga iyo cimrigaagana ilaahay raagay bay ku leeyihiin kadibna waxay ku weydiinayaan ishtalow sheekhu sanad ma soo laaban kartaa hadduu ilaahay cimri dheer ku siiyo بسم الله الرحمن الرحيم وقتنك ولالكان الله عافيه إلهي تبارك وتعالى عافي ماذا الله السيو شبكي سنة الله كبو إلهينا أجرها كالسيو إلهي تبارك وتعالى عافي ماذا دقدقها السيو الصبر كان الله وافجيو النبي يقول لي طهور لا بأس يعني إن شاء الله دم داف إلهي هو قدك تبارك وتعالى caafimaad degdegana allah u soo dedejiyo isaga inta muslimiinta dhiman bay ilaahay dhibaatada ka qaado midda labaadna culimada dhan baynu wada jecelahay allah tabaaraka wa tacaala idin jeclaado muxuu ahay nin culimadii ka mid ah waxaa la yidhi waan ku jeclahay buu ku yidhi nin waxa ii qorsoon haddaad ogaan lahayd imaada jeclaateen buu يا وحقي قرصوري أنا إلهي أسلوبنا هذا وقال له ماذا يجعل تنبر وهذه نعره إلهي درتي وهذه نعره مركا إلهي عبتنها أسطره وحي دنبنا إن شاء الله تعالى وقت قادم بإلهي هذه الله إذنه قال يدين ما أننا علماء كفي لما تشوكتا أديك إن شاء الله لنا خير يا بركوي أديك الذي علماء يقدر وينه يقاقون بضنه يقوى أركسن باتشوغا جزاكم الله خير جزاك الله خير شيخ سائلين waxay leedahay waa sheekh umale waxaan isguursanay wiil jooga Afrika aniga waxaan joogaa halkan marka hore heshiis ayaan ku ahayn kadibna way noqonaysay inuu soo baxo aniga hadduu yidhaahdo nolosheeda ka soo tag ma qasbanahay inaan u laabto mise dembigayga muxuu yahay بسم الله الرحمن الرحيم gabadha haddii guur sax la guursado oo ay nin yeelato waalidkeed siiyo si saxa loogu guuriyo xarigu uu sax yahay xuquuqdii uu ninku xaaskiisa ku lahaa baa lagu yeelanaya xuquuqdana waxaa ka mida oo ugu muhiimsan inay ateecdo amarkiisa sidaas daraaddeed meeshii uu ku dhaqanayo ee uu kula noolaanayo ee ay ku wada noolaanayaan ee uu ugu yeedho waa inay ugu tagto sharcan waa sidaas weeye
دي شرعان اللي يوديو واسيداس وي ولازم إنه أقولاته إنه يتكتو هذه واحد معصية مركا وسنفرينين وأي تهي حقوق دي سي يا إيبو يا كالا يا مضنولانو ما دام أي حاسكي سي تهي هاو تكتو لازم بكوتا إنه أمر كي سيشو وبالله التوفيق. جزاك الله خير يا شيخ. وشيخ السؤال كله حكم كموسيقى يسقرحين تدمرك maxay ka tiri diinta islaamka bay ku leedahay gabadha sheekh واتي ودن بيسوان ما إن شاء الله تعالى. أما موسيقى وحران أيضا هذا الملك النبي صلى الله عليه وسلم أحاديثتي سيكو عدها وحنا كوسوغان حديث في صحيح البخاري إن إيمان دونان ضد حلاشان دونا معازفتا أو آلات اللهوية وحيالها الله توما وحلو عياره ضد حلاشان دونا إيمان دونا أبو نبي صلى الله عليه وسلم. آخر الزمان كسيدو كله ضد دول كله لقوين دونا أو الصمدا خصف محوها هاي قد في لقصة طوري دونا أو واحد شرا يعني وحويان لبضن يعقوب الله كل مدونا والنبي كوشة صلى الله عليه وسلم إنه هيسها يموزيكا يوحى بنايستين. سلادة مركا علماء السلف كرضوان الله عليهم يو محوها هاي محققين تا وإسكعد هاي واحران بل علماء السلف كوحي كفسيري جنان آيات القرآن ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله ضدك وحاكم إذا قار يعني وركا أما هذا الكيس اللغوبة شالو يبسنية وقاضنية لهو الحديث كعلماء السلف وحي كفسيرين هيسه iyo waxyaabaha la garaaco iyo muusiga iyo wax marka waa xaraan bal waxay leeyihiin qalbiga waxa ay ka soo saaraan ama xunje qalbiga ay yaani wax way ka bixiyaan waxa la yiraahdo munaafiqnimada sida biyaha roobku ay dhulka daaqa uga soo saaraan bay munaafiqnimo qalbiga u saarto macna way ka bixisaa maaha laakiin yaani qalbigay ku tarantaa sida biyuhu ay dooga u soo saaraan oo kaleeto marka munaafiqnimo dhikrigi iyo quraankii inaad macaansatay ku diidaysa markay heesaha dhagtaadii qalbigaaga iyo muusigu ku bato qalbi madoobaad baa kugu dhacay ila quraan shaydaan baad dhageysanaysa quraankii saxda marka dhadhankiisa iyo macaankiisa baad waayaysa marka taas waa aafatul casri waa aafatul casri way in la iska fogeeyo oo laga durko oo laga marmaan سؤال لبعض واه اسقرحين تدمرك أصل كذا وبناي أصل كوا بناي إلهي تبارك وتعالى وحكوت المام جنسي قال لطيف كأه جنسي يران تبى قروح كقروة اسقرحين تكقروة أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين يعني حلية دا اسقرحين تاسي كقران saas daraadeed baa waxaa loogu ogolaaday dumarka waxyaalo fara badan oo ragga loo ogoleen dahabka loo ogolaaday oo ragga loo ogoleen xariirta loo ogolaaday oo ragga loo ogoleen yaani waxyaabo badan oo marka isku qurxin karaan baa loo ogolay laakiin isqurxintu waa inay xuduudda shariicada ayna ka bixin bimaana waxyaabo shariicadu diiday baa jira oo lacnadii ku soo aroortay xadiiska nabiga sallallahu alayhi wasallam oo dadka qaarkoodna isqurxin u qaadanayaan إلهي أبورك إذا إناد بستشو ومدب كهاجة بدشو تغيير خلق الله ويسقرحين ماتس إناد تمهن محوها إندها ككرية حالي لا داس سونية ماله إناد قرطو لنعيها أنتي كقرطو أي يعني روبتو ونوع زينة لو يقان لكن هو محرم شرعا لعنة باك صارت إنا يلكها أنتي قرطو فنح أي سميستو ويلكها روبتو أيضا لعنات باكوسو أروتي وحرا إن شركة مذهب كيسلا بدلو أو مذهب كلا لغو تلالو وشيغا أيضا وحرا لعنات باكوسو أروتي مركز زينة دا قوارد مسلمات دا وإني ها كان سعدين كان شيغوي معناه شركة إنا تبدشو أو مذهب كبدشو وحيالا هذا كيمي كذا اللي اسمريا قوارد انت اسمريس ولا عداتو يضرن ولا عداتو امتحان جروا قبله سواليد مارين كلهاي مذوق كلهاي حسين كلهاي كل يوم عادي
يا امتحان جروا وصن واي شركة دبك وجي سنة يا كبدن يعافي ما درده كدلنيس marka waxyaabahaas oo dhan waa ziino ay shariicadu xarimtay waa ziinana shariicada ogolaatay sida cuntada iyo cabitaanka iyo waxyaalaha kaleba shariicadu qaarna u ogolaatay qaarna u diiday dibka ku jira daraadeed ayaa ziinaduna la mid marka wixii shariicadu u ogolaatayna gabadhu ha qaadato wixii shariicadu u diidayna ha iska ilaaliso wabillahi tawfiiq sheekh ilaahay waxaan kaga barina jawaab aswaafiga inuu ilaahay miisaanadka xasanaadka u saaro سؤال waxay ku socotaa insha Allah taala Sheekh Ahmed Daahir Sheekh saalkan wuxuu leeyahay waxaan aniga iyo gabadh muslimada ku heshiinay inaan isguursano ninkan wuxuu leeyahay aniga iyo gabadh muslimada waxaan ku heshiinay inaan isguursano waxaan u yeernay wadaad iyo labo marxaati ah wax xiriir lama aan sameyn waalidkii gabadha dhalay laakiin ma aynan joogin magaaladaas guurkaas ma ansax baa waa su'aasha koowaad ka socota labaad wuxuu ku leeyahay haddaan rabo inaan furo xaaska laakiin ma awoodo inaan siiyo meherkeeda maxaan sameeyaa oo maxaan yeelaa waa ila tali watan saddexaad fadlan sheekh waxaan dareemayaa wuu leeyahay markaa labada arrin dartood mashaakil iyo cariiri hadii waxaan rabaa ilaahay in lii bari lii soo duceeyo taa ka jawaab sheekhu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله صلى الله على محمد وعلى اله وصحبه ما بعد اولا سيده صحيحه وعلماء الحديث كاي قبان امام الشافعي او امام بهاي قران كي حديثا او كتسنيسو انه لا نكاح الا بولي ولي ايضا لا يضمن انه سنكاح جري هدي مقيهاي هذا مواصلات كفدين يا حريرك haddii lala xiriiri karo markaas waa in lala xiriiro haddaba xiriirkii suuro geli waayo dadka ama xigtadooda ama culimmada maraakiiska joogto lagu kalsoon yahay qofku markaas waa u tegi karaa guurkiina u baahan yahay marka hadday isguursadeen waalidkii haddii ay la xiriireen oo arrintaas ay ijaazeeyeen ay dhahaan waa waafaqsanna arrintaas waa okay waa haddii ayagu dhaqan ay iska rabaan haddaan waalidkii weli aan tawfiiq laga helin amaba lala xiriiri waayo oo la waayo nikaaxaas in dadka culummada iyo akhyaarta la ishhaadiyo waaye saasoo marka uu maadaama ay cudurtooday weligii in lala xiriiro marka haddee daruuraa timid هذا وحير مدك لسؤال شكله هذان ربا إنا نفر مهرنا أنواي مفوري كرا لما مدوا سمعي كرتا دي يودو فرين كدلبنا يسو أنا أدخل عهان وأدخل عدوات تراديد مهركي إيدا أنا قلنا أسكو سيدينا أما واحد سيدوهري هدي أيسين يلينين مهرك الديوان عكرا أنا أدمارتي هذا مركز هينين ذمة هذه يدوش هذا ساري هاي هذا دقن كميشر وأسكفور كرتا هذا هو أسود ديما كرتا أما وحقوه الريوه الشو وحقوق أولاد هاوي هذه ذمة هذه يكرك هذا الوليه هاي ما ننتهي تشايات قبلها فراك سارس محق الله ده صدحات الوكيل ذات مشقة سيدا ولا يسود مشقة سيدا شرعي هو فوجي أصوب وتفاصيل ولي هلا اسكت انه لحريره او ارنت اجازيه هدو اجازيه واي وولدك اجازيه واي هسقت مركز طلاقون هسقت فر هدو اجازيه اوكي هدي ولي لسي مقيه علماء اخيارتا وكان احواشي هبارين مركز غوركاس ان شاء الله تعالى وحنا نقونيا غور ضروره كدعي علماء مركز ايغو انصحيان وقادان أرنتا ولي لحريركيس إني متعذر أي تهاي إن شاء الله علماءنا وحق وليه إني تعليقيان هدام وحق فيه مشاكل كاسر لها كابه لكن سيدة شرعي أو قبح علماء وحي تعليقنا إن شاء الله مسموح طيب شيخ ولي بالكاس كدر عليك وبسوطة قدر واحد دكتور شيخ عليك وبسوطة أنا هالقضب الشيخ راعين لها وأنتو شيخ الشيخ لكن ماشا وحا براروتشين لها
gabdhaha waxaydan kari karin aad ku meherinaysaan iska daaya khaladka dhan wuxuu ka socdaa adoo faqiir ah oo miskiin ah oon heli karin ayaad leedahay iska meheri maxaa ka wadaadi yacni waxaan ku soconnaa nidaamkii ahaa beenna waa lagu soo xirogeliyaa runna waa lagu dhaqaa soo saas maaha tii baan weli dabada haynaa waxaadan kari karin ha ogolaanin kumayaal iyo 10,000 iyo waxbaa la wadaa meherkii waa qaaliyoobay waa tegey fuqaradii waa guursan la'yihiin mushkiladii khaliijka ka dhacday baa inugu soo socota soomaa garan marka yaan lagaaga faa'iidaysanin duruufta ku haysatee insha allah mid intaada kugu ogol baad heliya inta tabartaadaa taagnow insha allahu tacaala جزاه الله خير علماءنا خالقة إلهي وحن كبرينا جوابتا نسيان إنه إلهي ميزانات حسنات كتوسارو سؤال كلا جرتو أو صونا خنقتي إذا دتك بدأ سؤال شو ديبت جوابته وضع مت سوضت أيان شيخ أبو ديويا إن شاء الله أنيقا أوروبا أيام مدو أنجوغا بلس مركي أن ودك سكو ديويا إقالدا بين موشيغ ماشان كي مدبير ما كشيغ خويل كيغي أن كدا شبير ما كشيغ sidaa darteed sharci baan helo waddankan waa deganay hadda waxaan kasbanayo ma xalaal baa mise waa xaaraan su'aasha koowaad tan kale ma sadaqaysan karaya ma ka xajin karaya marka noloshayda ma sixi karaya oo maxaa igu haboon waa su'aal ay dad badan soo celceliyeen jazaakum allah khayr culimada jawaab naga siiyo بسم الله الرحمن الرحيم هرت قف كاسي دتكرنو كترجمه الى تا دتكرن ايو كترجمه ماشي وحي لو يمد اله يقان حل لا marka arimaasna hada xal laga ma gaari karo waa mido hada waraaqii hadii aad qaadato inta tiraada runaan sheega waraaqii ma soo celinayso beenaala loo taal ugu leeyahay gaaladuna ayuu ogina wada beenaalo yihiin laakiin mar haday beento aad u cadaysato waxa weey waa khalaas weey marka hada meeshan awal ba xalaal ugu ma imaanin waa adeeg wax lagu jooga sama intii aad ka meel gaaraysaan oo intaad wadankan saga baxdaan oo guryaheena tagtaan wax oo dhan ba iska tuureysaan waxa waay la tasalu an shay'in tubdalakum tasuukum hada tan wax laga maqor boqol hada jawaabadu waa xaraam hadii la yiraahdo wax hada laga qaban karo lama arko marka su'aalahaas oo kale isku barbaarinina cilmadan ha ixraajinin hada haday yiraahdaan ka taga ma yeelaysaan marka hor ha imaanin cilmadu yiraahdaan waa diideen been ha sheegnina gabar maartay hooyada ha ku keenin waa naagta balaayo walaasha waa naagta ha ku keenin qof islaameed dumaashi waa naagta ha ku keenin waa diideen soma hadda mid caloolo ku tagta soma maxaa ka weydiinaysaan marka qof walba soo isu habeyn laha ilaahay u cabsan laha qalad gale qofkii qalad gale soo isu habeyn laha oo toobad keeni laha sidii ugu sahla anagu darar hayso soo jiido ma dhahan qofkaan hadda khatartaas ku dhicin soo socdana hadda runta ha iska sheego hadhow intii meel aan laga shalayn lahaa kii kale qaladkan ku dhacana sida uu saxilaha ilaahay la ogyahay haddii u suurta gasho ha isku sax haddii kale beenteeda iyo balaayadeeda ha isaga dhaqaaqo wa ardullahi waasi'a ha yiraahdo soma kii hadda aan waxaas ku dhicin hadda waa maqlaysan xarajkaas waxaan shaqaystay ma beenay noqonayaan say noqonayaan waa u jeeda qof hadda ku dhihi kara waa boqolkiiba waa xalaal oo culimada kaaga jawaabi kara lama arko soma marka balaayaha isku furfurinina qof walba dibka ku haysta iyo qaladka sameeyay hadaa ka takhalusi kartidna ka takhallus hadii kala qalbiga uga toobadkeen hadii kale oo wixii aad ka dhex bixi weyso ka dhaqaaq qofkii soo socdo hadda uga khudurada meesha ku jirta
إلهنا عفي لما صلى على محمد وآله وسلم. جزاه الله خير شيخنا شيخ محمد داهر. walaalayaal horta marka hore waxaan ku cudur daaranaynaa su'aalaha badan waa arkaysaan sidii u buuxan ilaa halkan waqtigaasna aad buu yaryahay marka waxaan isku dayayaa insha Allah tacaala waxyaalaha ugu muhiimka ah maaragtay la taaban karo inaan ka soo bixiyo waxa ah dadka doonaya ducadana gidigooda insha Allah culimada ayaan mar kaamil ka dalbanaynaa inay gidigan idin wada duceeyaan insha Allah tacaala umada dhibtaysan sheekadan waxay ku socotaa sheekhana sheekh maxamed cabdi umal waxay daba socotaa darsi uu bixiyo ku saabsanaa dumarka gabadhan waxay leedahay sheekhu waxaa sheegtay ama ka hadashay doorka ay gabadha muslimadda ka leedahay islaamka marka waxaan doonaynaa inuu cadaysid oo halka ka sheegto sheekh adigoo marka bidaliil cuskanayo gabadha muslimadda miyay naqan karaysaa madaxweyne waxay weydiinayaan gabadhan miyaan naqan karayaba ku leedahay wasiirad waxay kugu daraysatay saddexaad xildhibaan ma naqan karaya hadday ugu yartahayna marka sheekhu taa jawaab waafi aan naga sii jazaaka allah khayr بسم الله الرحمن الرحيم waxaan jeclahay inaan dadka muslimkaana u sheego gabadha muslimadaana u sheego su'aalna aan ka dhigo madaxweynenimada iyo wasiirnimada iyo xubinka baarlamaan iyo gudoomiyaha gobol miisaanka sharciyada marka la yiraahdo ma sharaf ba mise waa takliif ma tashriif ba mise waa takliif ya waa takliif nabigu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi saxaabigii la dhihi jiray abu dhar cid ka run badan dhulka korkiisa ma joogin cid hadasho ugu run badnaa nin aad u cibaado badanna waa nabigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh laa ta'muranna cala اثnayn soo maahayn walaa tawallayanna maala yatiim laba ruux madaxa u noqonin agoon xoolaheedna mas-uul ha ka noqonin wuxuu ugu daray إني أراك ضعيفا صحابتي الكرام كهاي فضلك بدناي خيارتها أي النبي صلى الله عليه وسلم وحليه كرسي الراسنين إسكداي دبكي سابدا والندام والدب والرفات وآخر حمو ماشي أن كوكا لتجي نوحيته فكرة قبل سؤال شكك أنت وان فهم يا meesha aan ku kala tagayna waxa weeyaan xadaarada ama fiqhiga ama aragtida islaamku waxay leedahay haddii la yiraahdo gabadha muslimadda ama madax ma noqon karto bimacnaa macnaheedu ma aha xaqirid iyo sid ma laakiin takliif iyo culays baa laga durkiyey lagana fududeeyey nadrada gaalada iyo dadkan adduunya raacaba waxay u arkaan kuraastu inay sharaf tahay ruuxii loo diidayna in la xaqiro la yasay waa aragtida gaaladu ay dadka ka dhaadhicisay markay aragtidaa wax lagu dhiso oo falsafada noocaasa wax lagu saleeyo oo falsafad qariibka ah islaamka iyo fikirkiisii ah sax waa imaan karta laakiin wax kaga maqan gabadha muslimadda haddii la yiraahdo madax ma noqon kartid wax kaga maqan ma jiro wax kaga maqan lamana xaqirin lamana yasin wax kaga maqanna ma jirto ragayada saxaabadii oo ka karaamo badan oo ka sharaf badan oo ka qiimo badan buu nabi sallallahu alayhi wasallam iska daayay u dhawaanina mas'ala horta waa midaas horta asalka inaan muujiyo waa u baahnaa qodobka labaad gabadha muslimadda bil ittifaaq bil ijmaa' khilaaf la'aan kursiga ugu sareeya muslimiinta ma qaban karto nabiguna wuxuu leeyahay sallallahu alayhi wasallam lan yufliha qawmun wallow amrahum imra'a ma liibaanayaan dad taladooda haweenay u dhiibtay waa xadiis fi sahih al-bukhari ku yaalo gabadha muslimadda ah waxaa fiican inay ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulkiisa u khuduucdo intay sheeko gaala dhageysan lahayd ayna fahamto xikmadda ku jirta haday rabto inay fahamto
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمره. هذا مؤمنتها خيار مليد إلهي أمر كيسي أمر كالرسولك إن قادة تمو يعني خيار كمليد أما نينه أما الضمره حكمة كوتشرت هذا ربط إن فهمته حكمة وين با كوتشرت كرسي أوسر ريا من قوان كرتو وحي كهوسية خلاف با كوتشرت علماء ذا حدود هذا اسكو خلاف سيهن قال من نقون كرتا وزير من نقون كرتا محوها حبن بارلمان من نقون كرتا وحينا هذا اسكو خلاف سنين شكك كستوي قوانيس وين جواد مسلمات وآدابتي إسلام كإلالين يسوينت وحد مركا إيكين تان وقت إن هذا أنشوفنا جواد مسلمات أو قلب بارلمان إنتي فريسته هذا آدابتي الإسلام كإلاشن كرت ولذلك را وقت إن هذا شوفي سديت هذاك وزيرة حفيز إنتي فريسته وما دورن أول فرين هذا النظام كان هذا الشراء آدابتي الإسلام كإلاشن كرت الله شوفه مصورة بكرت ما أنا كحفيز كان رواينا وكقول خلوه دنقوني أنا قاله يا ما ذكرت مركوي أذكت هاي حتى علماء دي هوا يسكو خلاف سنة وحي كهوسية شغل أسر رئيسة لكن هذا وحى ماشى كتشرة هديبا لجمع مربوايو والرجيبة كوكذيدني تمروا باب كان وحبا إذن كجمعنا وحبا يرات الشرف وإذن كلام قيا هنا متشرو حقيراتنا إذن كما أها هول علوسوية لبا إذن كلام قنتهاي سيدا أفهمه هدي لجا مارم واي أو النقطة قالب النقون وزير بين النقون حبين كالمال كلي دولة كقوان علماء هو يسكو خلاف سنة هذا نوع لازم يسكو خلاف سنة في هذه الحالة كورد مسلمات أحكامتي إلهي أدتشين إلى ليس وبالله التوفيق. شو مصطفى سؤال بسوشي صحوة هذا يلا وزير أو دولة وزير واحد وضيق يدي كوي هذا ما بحس معنا صغيرة يا إشكالية واحد كورنا مسلمات ده أو بقرات دي جوري جواه شقة أين الرجو هينين بهيساق عالم كأيدا صو صارت أو بقر كأيدا صو صارت أو متعلم كأيدا صو صارت أو بروفيسور كأيدا صو صارت أو نين مجا على هويا صو صارت qiimihii iyo darajadii ay ku lahayd ummadana u joogtay inta laga saaro in mafaahiim kale oo khaldan gabdhaheena laga dhaadhiciyo waa nasiib xumo oo lagu yiraahdo hadiiba jagooyinkiisa aad qabo weydeen waa la idin xaqiray waana aragti falsafadaas waxa weeye aan hadda ka hadlaynay wabillahi tawfiiq jazakallahu khair sheekh umar ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanad xasanaadkaada ku saaro jawaabtaada kaafiga mas'aladan waa mas'ala fiqhi ah oo gabar walaashan ay soo dalbatay waxaan u arkaa igana gabdhaha dumarka inay ka faa'iideystaan sheekh anigoo xaamil ah su'aashan insha Allah ta'ala waxa iska leh sheekh Axmed Daahir sheekh anigoo xaamil ah ayaa ramadaankii ugu yimid 8 bilood ayaan ahaa awood uma haynin haddana ilmihii ayaan nuujiyaa ilaa ay hadda kii kale uu igu soo socdaa sheekh maxaan samayn karaa جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. أرنتا علماء خلاف بدني كليهين يمذاهبته قار قضى كليه كواجبية قار إلى هذا أيضا نفتي أفرتنا قضى قضى بسي لغرها هدي ilmaha u afurtana qado iyo fidya laga raba qaar yiraahdo mar walbaba haday afurto ma ilmaha u afurtay qada iyo fidya labada waa laga raba هذه خلافات ay badan yihiin masaladaas kutuba fiqiga laakiin xaq daliilahan waxa ugu cumdaroon qowlka ibn Abbas ibn Umar ka sugnaaday oo wax khilaaf jirin ilayhiin gabadha murdacada iyo midda nuujinaysa hadaysan soonkii aysan awoodin inay soo qaleeyaan oo sidaan oo kale ay ku dhacdo iska daba nuujis ay tahay
وقف مرض مزمن هو كلا قبوي وكرسنين إلى مرك حالة دي كبدشوا وحوا إلمه أي كلا بركان وقت يكون قضاء سأيهش سيد راجحة ويقودنا يساب بسمنا سواء قضينا إلى أي هدو أما أي المضح حوا كلا دارات وقت أي قضاء كرت أيهش مسائل مية المذي وأي كجوضة أنت حالة دي إساس تهاي وسيد قف مرض دائما قبو أو كلا مرك قرمة يساق الله يساق قرمة يسانتا مرك واسك أفره فدية وحاجة فدية يعني هالمد قف الوحي وكفر أنت عيرين أم أنت بسيط والله أعلم. جزاك الله خير يا شيخ. سؤال وحي كسرة يا شيخ محمد عبد المل وسؤال حوجا نجا مركز صوفير نري ومهم إلى تدخل كفايدستان nin ayaa xaaskiisa ku yiri hadii aad guriga food soo geliso guriga aad food soo geliso saddex talaaqad ayaad iga furantahay maxaa xal ah hadii ay gabadha gadaal albaabka u soo gasho waa mid meesha ku jirto oo la rabo dadkii maartay jazakallahu khayr. بسم الله الرحمن الرحيم. horta waxaan u malaynayaa masaa'isha noocan oo kale waa naadir aad bay naadir u yihiin maqsuudka hadda uu ka wado uma badna masaladu hadday tahay haddaad fooda soo geliso muxuu ula jeeday waay qasadkiisu muxuu ahaa hadday soo gasho hadduu ka waday iyo hadduu ka waday haddaad horay u soo gasho laba macnay kala qaadanaysa waxayna u noqonaysaa niyadiisa qasadkiisa ay u noqonaysaa laana hadalkiisu waa hadal muxtamil oo laba macnaba laga fahmi karo labada macno midku ula jeeday niyadiisa xadidaysa marka waa in marka niyadiisa loo noqdo la yiraahdo war maxaad ula jeeday hadduu yiraahdo waxaan ula jeeday haddaad horay u soo gasho waad furan tahay dee marka hadday gadaal u soo gasho ma ka furna soo ma laanna wuxuu furitaanka ku xidhayba mayna samayn soo saas ma hadduuse ula jeeday waa kelimada soomaaliga sida loo isticmaalo waay sida ay sax ku too loo isticmaalku yahay haddaad fooda soo geliso haddaad soo gashaa loo isticmaala soo saas ma odayaasha kulay naga yaqaano soomaaliga macnaha hadduu ka wado ama horay iyo madaxa soo geliso ama dabadabaha u soo gashee haddii uu macnaha yahay qasadkiisuna sidaa ahaa ama uusan midnaba ula jeedina macnaha uu iska itlaaqay saddexdaa goorna waxay noqonaysaa haddayba soo gasho tacliiqii wuu dhacay uu ku xidhay furitaanka ma furmaysaa mise ma furmayso waa masalo fuqahadu ay ku kala aragti bedelan yihiin jumhuurtoodu waxay qabaan iyo badankood shaygii lagu xidhay dalqadda hadduu dhaco dalqaddii waa dhacaysa saddex hadduu yidhi laakiin sida raajixa mid baa dhacaysa ra'yi baa jiray imaam axmed uu qabo calayh raxmatullah oo ibnu taymiya ay rajaxaan oo dhahaya hadduu yidhaahdo waxaa haddaad samayso waad iga furanta oo wixii ay samayso furitaan ma noqonaysee niyadiisa haddana loo noqonaya waxaa la leeyahay war maynay furantaad ula jeeday qasadkaagu ah mise keliyata shaygan inaad ku caraabisaad rabtay oy samayso ama shayga inaad kaga celiso labadaasaa la kala qaadayaa niyadiisay leeyihiin oo muxuu ahaaye hadduu ula jeeday marka kaga celi uun ama ku amar uun oo ku adkay inay samayso ama kaga hor istaag marka waa dhaar oo kale wax dalqada dhici maysu leeyahay imaam axmed sidii dhaar oo kale wey lafdigu lafd dalaaq ha noqdo laakiin macnuhu waa macna alyamiin alfaaduna macaanidaa la fiiriyaaye ka alfaad ahaan iyo mabaanidooda lama fiiriyo markay iskhilaafaan ra'yigaasi waa jiraa waana ra'yi wajiih ah laakiin mas'aladu ama ha furanto way furantay ha la yidhaahdo cinda aljumhuur say qabaan ama ma ahee yamiin ha la aado iyo dhaar macnaheeday qaadanaysaa ma furmayso si la yidhaahdaba macnahan horay bay usoo gashay gadaal bay usoo gashay iyo tafsiilkiisu waa sidaas wey billahi tawfiiq جزاك الله خير شيخ
سؤالهن وسؤال كسبسن سؤالها صلاة وحنا لو قد بني بإذن الله عز وجل ولكن شيخ عبد الباسط كله ورمسيه ninkan wuxuu leeyahay waxyaalaha sida ugu muhiimsiinaya oo kala adeeganaya soo gudbinayna meesha aan ka shaqeeyo amaba iskuulka aan dhigta ayaaba laga diiday buu leeyahay salaada marka maxaan sameyn karayaa ma iskuulkii baan ka tagaa ma shaqadii baan ka tagaa بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد horta in badan ma ka cudur daartay meeshan inaan soo fadhiisto oo culimada meeshan xaq u leh aniguna runtii sheekhna mihi culimadana kama tirsan marka sheekh sultaan iyo xertiisa ma meeshan runtii hadda afduubigu keentay su'aasha waa su'aal runtii ana mid ma ka jawaabay salaada kama tagi kara calaayad xaraam iskuulka ka tag ama ka tagi dad ku tukan karto joog laakiin salaada kama tagi karo ruux iskuul baan salaada uga tagayana maqbuul cinda allahi maaha salaadana wax walba ka ureysan waana rukniga labaad way bacda shahaadateyn saa daraadeed salaada ruuxu marna kama tagi karo haddaad marka adu galaas ku tukanayso iyo haddaad si kale u tukanayso iskuul kale raadsanayso aday ku jirtaa laakiin salaada marna kama tagi kartid hadday salaad iyo iskuulka isu qabtaanna ana waxaan odhan lahaa iskaga tago iskuulka haddaad xeelad kala weydo oo wax kala weydo culimadaan uga baxaya insha allahu tacaala waa tahay maadaama aysan culimmadu wax ku darsanayn arrintaa kole badan asagu baan ku celin sheekhan insha allah jazahu allah khayr sheekh wuxuu ku leeyahay raggan xaaskiga ma iga jebisaa weysada tan kale haddii naa gaala aan meel iskala shaqeyno gacanta ma ka salaami karaya amaba haddii meel xafiis igaga soo horbaxdo oo gacanta ii soo riibto ma salaami karaya ee waa dhaqan waddanka yaalo maya xaaskaagu weysada kaama jabiso naa gaalana hadday gacanta ku soo taagto ma salaami kartid جزاه الله خير شيخ جوابت سيدة قاوانو بحية قرحة بدل قفك سفهمي كرايو شيخ وحان فيليا الشيخ كذا نوحي لسعطة درسي صلاة عشان بحين يسي شيخ وحو سألك كل يهي صلاة جهر كا سيدة سوحة يعشاها فاتحة ما لا آخرين كرا أنيقو مامون wuxuu ku leeyahay salaadaha jaharka sida subaxa iyo salaadaha cishaha oo kale ee markuu imaamka akhrinayo faatixada anigana ma akhrin karaya faatixada buu ku leeyahay ninka sheekh faatixadu waa rukni weyn waa rukn min arkaan as-salaah saa daraadeed darsiga markii aan bixinaynayna waan sheegnay culimada qaar leh la akhriyi maayo waan sheegnay laakiin sujuuda iyo rukuucda iyo ictidaalka iyo faatixadu intuba waa rukni kama tegi kartid marka kama tegi kartid faatixadana ad akhrida wey جزاه الله خير شيخنا waxaan u gudbayaa su'aal koleba sheekh mustafa xaji ismaaciil ayaa su'aashaas iska leh su'aalihii kalena koleba asagaas uuna ka sii jawaabi insha allah tacaala sheekhna saa'ilkan wuxuu leeyahay adiga haddii aad geeriyooto adiga haddii aad geeriyoodo asagoon xaaska siin meherka sida aabbayaasheenii oo kale aanan ka warhayn maxaan samayn karaa aniga xaaskayga way geeriyootay maanan siin meherka su'aalahan dad badan ayaa ila qaba ama raba inay ogaadaan ee fadlan sheekh jawaab naga sii بسم الله الرحمن الرحيم waxaan moodaya anigu su-aalaha intayda inaan haysto laakiin xabaddaa haddaan ku daro haddii odaygu geeriyoodo iyadoo meherka lagu leeyahay waa dayn lagu leeyayo sidii deymaha loola dhaqmayay ayaa loola dhaqmayaa intaan xoolaha la dhaxal
marka laga tajiisiyo wixii ka dambeeya marka la aaso wixii ka dambeeya intaan dhaxal iyo wax kale la soo qaadin baa deynta la bixiyaa marka wuxuu meherkaasi ka mid yahay deyntii lagu lahaa waa in la siiyaa dhaxal ma galo ee waa deyn waa la siinayaa qofkii lahaa deynta waa la siinaya xaaskaygii baa dhintay meherkii maan siinin dee waa xoolahay ka dhimatay kalun buu la xukunyey hadday xoolo lahayd ama dahab ka tagtay ama wax ka tagtay wixii kale ay ka tagtay ciddii dhexlaysay unbaa dhexlaysa dabeetana kuwa unbuu la xukumiyo waa xoolo ayadu lahayd جزاك الله خير شيخ تي waxaan filayaa su'aalaha inaad iska sii dhameystirto جزاك الله خير su-aashani waxay sheegaysaa dembiga cuquuqul waalideynkan ku dhacay maxaa yeela waxaynu ka soo hadalnay birrul waalideyn iyo labada waalid in loo samafalo iyo in la caasiyo dhibta ay leedahay ilaahayna ha u toobad keeno subxaanahu wa tacaala labadiisii waalidna ha raalli geliyo hadday dhinteenna ha u samafalo wax allaaliya wixii samafal ah ee uu samayn karo sadaqa ha noqoto duco uu ilaahay u barya ha noqoto dadkii ay xidhiidhin jireen uu xidhiidhiya ha noqoto haddaanay xajin inuu ka xajo ha noqoto wax allaaliya wixii khayre uu u samayn karayo ha u sameeyo ilaahayna subxaanahu wa tacaala toobad ha ula yimaado dembi dhaafa weydiisto su-aashan iyadoo iska faduuli dayaxa ma la tegi karaa ama se dayaxaguu ku yaalla maxaa kaa saaran adiga wax badanoo dayaxa inagaga jira inaana jirin baan u malaynayaa walaqad zayanna samaa addunya bimasaabiix culamadu waxay idhahdaan waxaan inoo muuqdo oo dhammi way ka sokeeyaan samaau dunyaha waxaanay u yihiin in wax lagu qurxiyey ma la tegi karaa mise lama tegi karo ilaahay baa garanaya su-aashani waxay ku saabsan tahay meher shardiga waad bannaysay buu yidhi waxaad tidhi waa bannaanyey malaa mutcadii buu u jeedaa miya waad mamnuucday buu leeyahay calaa kulli xaal su-aasha yaa markii hore mamnuucay yaa markii dambe banneeyey buu leeyahay sharciga islaamiga yaa wax mamnuuca yaase wax banneeya khalaas yacni nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladii loo soo dhiibay ayaa inoo sheegta marka hore waxa mamnuuca ah iyo maxay waxa bannaan wakhtigii hore islaamkuu soo degay waxyaabo uu nebigu fasaxay baa jiroo dadku samaynayey kadibna waxyi dambe uu ka daba yimi oo la nasakhay mansuukha maala khamrigu waagii hore waa la cabbi jiray saxaabadu 15 sannadood bay cabbaysay 15 sano kadib buu soo degay aayaadka sheegaya inuu maxay yahay xaaraam inuu yaho laga tegayo mutca haddaad u jeedo markii hore nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu fasaxay markii dambena waa mamnuucay mamnuucaasaana rasmigiiya gaalo aanu wax wada dhigan jirnay ma xidhiidhin karaa waxaad ku xidhiidhinaysa unbay ku xidhantahy haddaad khayr ku xidhiidhinaysa iyo wanaag waa bannaan tahay haddaad shari iyo baatil la xidhiidhinaysana ma bannaana waxaan maqlaa 4 imaam ee say u kala horreeyeen أئمة المذاهب الإمام أبو حنيفة أيها وهرية إمام مالك باكو حقي إمام مالك أردقيس الشافعي بوها شافعنا أردقيس أحمد بوها ساسي وكلا دنبيه لكن يروح لي وحن شعل العلماء ضينا نسلا صوره وإنما نصاحب النهاية أيها قال هذا صور كودا قاطي وكل جستي قريها أنا وحن ربا ودادة إنت شعل أين نقولي قصده maxay kula tahay buu leeyahay gaaladii hore quraanku ka warramay ee asnaamta ay caabudeen waxa la yidhi marka hore dad saalixiin bay haayeen dabeetana waxa dadku isweydiiyay war markii saalixiinta ay wanaagsanaa inaga dhitaan xasuusanne sawir yar aanu samayno wadaad baa dhagax yar baa laga qoray sawirkii muddo yaalay kuwii horaa dhintay ee ogaa in dhagxanta tani ay ahayd in wax lagu xasuusto sidii loo kala dhexlay kuwa dambaa yimi oo sawiradii caabuday walidalik baa suuratu nuux asnaamtan ku qoran ee ilaahay quraanka kaga warramaya culimadu waxay ku tilmaameen inay ahaayeen dad saalixiina marka sawirku noociyadkaasi ma banaana sawirka in dani kuu geyso ama waxaad uga baahata mooyaane
in la isticmaalo maaha inay iska daysaan baa ka roon wadaadna isaga hadalkiisa badda su-aashan ku xigtaa waxay leedahay nin laba gaal dhaleen oo indhala oo dhegala diinta saan ugu sheegi karaynaa oo waliba wuxuu leeyahay khamriga iyo khansiirka inuu iska daayo khamriga iyo khansiirka tawxiidka ka horeeye haddii uu jiro usluub uun loola xidhiidha ama tayninkii ha ahaado sawiradii ama kan faraha laysku qaab uun wax u fahmi karaa hadday jirto dee qaabku wax u fahmayaa loogu sharxaya qaabku wax u fahmayo haddii kalena kuwa aakhiro la imtixaamayo ayuunba ku biiri doonaa bay la tahay su-aashiisa labaad waxa ay sheegaysaa berigii hore waxaan ku riyoodo maalintii baan arki jiray iminkase waa guurtaye maxaan sameeyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa sidaa u kala runsheeg badantiin ayaa maxay riyadiinnuna u kala runsheeg badantahay daahirkeeda loo arkaa haddii daad salada waad qalqalloocatay qalqallooca jooji oo dib u hordiyo ilaahay ka cabso qasabna maaha inaad riyootaaba marka hore inaad aragto markaad riyootaana iyana qasab maaha waa lacalla in lagu itixaamayaba waa iska dhici kartaa astiri waxbaad mala isku ogaatay markaad waxoogaa riyootay aragtay inaanad riyoonin waxba kaama xuma laakiin waxaa wax ku xumaadaan inaad beddeshay wanaaggii aad samayn jirtay ama cibaadaad ha noqoto ama alla xuskii ha noqoto ama waxa kuwa haddaad wax ka beddeshay dembiilaa tahay dee ka noqo su-aashani waxay leedahay warwadaadow ma waxaad rabtaan inaad xukuntaan xukunkaad doonaysaan xukunka waa kii sheekh maxamed ka hadlayay yacni meel lagu degdega maaha meel la raadceeyana maaha waa qof imtixaankii haystay ka badan u banbaxay basharkaa ilaahay tirada badan le in aakhire lagu weydiiyo wixii ka xumaaday iyo wixii u hagaagay iyo wax walba in adiga lagu weydiiyo aakhire qifuhum waxaa la leeyahay dadka joojiya qof walba waa maxay waa mas-uul waa la weydiinaya qofkii raba su-aal inuu badsadow oo ilaahay su-aalo badan inuu ku weydiiyo madaxnimo raadi haddaad rabto su-aalaha aakhire lagu weydiinayo rabbi markuu ku itixaamayo in su-aalo aad u badan lagu weydiiyo madaxnimo doono haddaad rabto su-aasha aakhire inay kaa yaraatana mas-uuliyaadka iskaga carar xabaha raadinin wadaadka iyo markay timaado ninka kale qolada kale yaa u qoray iyagu inay madax noqoto wadaadkana ka dhaariyey yani ma sharca jira odhanaya ninka wadaadkii madax ma noqon karo ninkii isku kaaja ama wabiina ama salaadiisa iska tukada aan wadaad ahayna madax buu noqon karaa sharcankaasi ma jiraa asalku waxa weeyaan dadka muslimiinta ahi qofkay doortaan ee sharcigooda ku doortaan baa madax u noqda hada huwa alasl qasab iyo xoogtoona ma jiro waxaasoo dhan waxa ka muhiimsani waxa weeyaan nin kastaaba meeshan ha fuule maxaa la ysku xukumaya maxaa la ysku maamulaya haddaad ogoshay rabbi tiisa in la ysku maamulana ciddii kasta ee meesha fuusheeg kitaabkaa rabbi ku xukumaysa ha la raaco haddii ay waxa laga cararayaa tahay ilaahay kitaabkiisana in lagu gaaloobaabay u dhowday waxaa laga cararayaa in la ysku xukumo hadduu yahay ilaahay kitaabkiisa qur-aanka iyo sunnada nusuusta ku soo aroortay waxay u dhowdahay in lagu gaaloobo marka waxaan idin leeyahay asalku waxa weeyaan salaamada asalku waa salaama haniima inaad heli doonto garan maysa asalku waa salaama asalku waa inaad iska dayso madaxnimo iyo waxa la xidhiidho oo dhan waa inaad qaadato waanadaa u nebi maxamed saxaabadiisii uu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa ka nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam aakhira inay tahay khizyun wa nadaama adduun iyo aakhiraba idan madaxnimo waagan dambe waxa qure loogu cararaan idiin sheegaya waa tuugannimo la wada raadinaya inta ugu badan leh xoole bilaashun baa la doonaya ninku markuu madax noqdo maxaa u bannaan xoolo agoomeed inta kaaga bannaan baa kaaga bannaan haddii aad ka maarmi kartana inaad iskaba daysaabaa ka roon abubakar intuu muslimiinta madax u noqday baanu waxba qaadan markay arkeen isagoo suuqa haddana yaro baac mushtareyna wadwada bay yidhahdeen waad ka mashquulaysaaye markaasay u qoreen waxoogaa neef badhkii in la siiyo waxaan ugu weynay madaxnimada loogu cararaya waa in dadka la boobo oo la dhaco
waxaad qiyaastaa cashuurtu shareecada islaamiga ah cashuurtu waxay ahaan jirtay wax gaalada muslimiinta ka qaadi jirtay tujaarta muslimiinta markay dhulka xarbiga tagaan ayaa cashuur laga qaadi jiray dabeetana aimada muslimiinta waxay soo rogeen iyaguna tujaartoodu markay imaadaan in cashuur laga qaado ama muslimka caadiga zaka iyo wax la mid iyo waxaasa laga qaadi jiray cashuur lagama qaadi jirin waxaad qiyaastaa cashuur dulmiya oo laga soo qaaday waxa dad waddanka degan oo dhan mise waxay is leeyihiin qoladiinnan meelahan degan baa la cashuura kuwa lama cashuuro waa la cashuura qof kasta maalan ninka maanta soomaaliya jooga ka soo qaad koob shaaha markaad cabto dowladda cashuur baad siisa waayo koobka shaah madow waa la soo dejiyey ninkii keenay ee baac mushtarkaa dowladdu way cashuurtay cashuurtu isagu kharash buu ka dhigay kharashkii buu xisaabiyey haddii jawaankan sokora laga soo siiyey $20 oo dowladduna 10 ku cashuurtay wuxuu odhanayaa jawaankani $30 buu igu jiraa igu joogaa markaasuu faa'iido saaray $10 iyay saaran yihiin dadkan shaaha cabaya markaad koob shaaha cabtaba dowladdu mid bay cabtay horta ilaa shaahi madoobaa bay cashuurtay oo sokortii bay cashuurtay oo biyo bay cashuurtay oo daartii bay cashuurtay oo shaqaale baa wixii oo dhan bay cashuurtay koob markaad cabtaba koob bay cabtay bal aakhiro waxaad qiyaastaa inta ummadoo dhamaysa soo taagtay inay ilaahay ilaw kale wax ayagii buu cunay oo dadka u qaybqaybiyey ilaa koob markaad cabtay oo koob bay cabteen khalqiga soomaaloo dham intaysa soo taagto bal ninkay u qabsato aduu ka waran la ilaahay ilaw xoolahan leenu qaata adigu ama siisii cid kale ama ku bixi adaa ka qaaday adaa madax u ahaa idan meeshu meel lagu dheereeyo ma aha wax la raadceeyo waxa quree la raadcayn kara waa in la yidhaahdo madaxay dadka ilaahay kitaabkiisa ku xukuma kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga calayh salaatu wasalaam ku xukuma su-aasha ku xigtaa waxa weeyaan gaal baa wuxuu igula doodayaa buu leeyahay idinku muwaxidiin ma tihidin oo ilaahay keligii ma caabudaan waayo markaad tukanaysaan dhagaxa xaggiisa u jeesataan kacbadu waa dhagax waa daar yar waa qol daara xajarul aswadkuna daartaasuu rukun yar kaga sii jira qolkaa yar waxaa laynooga dhigay jiha aynu u jeesanno oo salaada u noqda qibla laakiin waxna ma tarto waxna ma dhinto suusaa ma ogidin daartu waxna ma tarto cumar bin khadaab baa intuu xajarul aswadka dhunkaday buu wuxuu yidhi waxaan ku ogahay inaad dhagax tahay oo aanad waxna tarin waxna yeeli karin laakiin wuxuu ma arkay nabiga calayh salaatu wasalaam oo ku dhunkanaya dabeetana ta'asiyan birasuuli illaahi sala allahu alayh waalihi wasalam ayuu masaatan u sameeyey idan kacbadu waa qibla bay dadka u tahay salaadun baa la yidhi si dhankaa u jeesta ee qofka muslimkii kacbana ma caabudo bal ee nebi maxamed ma caabudo calayhi salaatu wasalaam wuxuu caabudaayo qura maxay alle subxaana wa tacaala idan dadka muslimiintii waa muwaxidiin waxay caabudaan rabbi oo keliya waxaan ka soo hadhaad sheegaysana waa falsafa saa'ilkanina wuxuu leeyahay shalayto waxaa laga fahmay dadka internetka qaar ka midi muxaadaradaadii inaad lahayd heestaa bannaan af soomaaligu waa mergi hees maxaa la yidhaahdaa luqadii soomaaliyeed ee rasmiga ahaa wax muuse ku jiro hees lo odhan jiray anigu ma maqal berigay waxa kani soo baxeen wuu balweynayaa hebel baa la odhan jiray balwe iyo wax kalaa lagu tilmaamay qoladan wadata muusigan iyo waxa kan asalka soomaalidu hees waxay u yaqaaneen ama cayaartoodii soomaaliga ay cayaari jireen waxay akhri jireen ama hees xoolaadii xoolaha marka la waraabinayo marka la kaxaynayo marka la daajinayo marka la rarayo awrka marka la furayo waxa la akhriyo warkaasoo dhan isku soo dar muusiga waa kii sheekhu ka hadlay muusiga halka iska dhig maxaa soo hadhay midhihii baa soo hadhay soo maaha la odhanayay wixii isjejabisa iyo dumar waan ku jeclaya kuwa jeclidanayana halka iska dhig waxaa soo hadhay wixii hadal ah ee ama gabaya ah ama midho suugaanoo heesa ah xukunkeedu waa waxay ka hadlayaan hadalka kaluu markaa la mid yihi hadday waxay ka hadlaysaa wax xunuu yahay laba reeroo la ysku darayo dad la caayayo hadday waxaa tahay waa dembi hadday xoolaha mid lagu daajisanayo tahay oo geela lagu caraabiysanayo oo awrka lagu furanayo oo aqalka lagu dhisanayo maaha dembi oo caruurta lagu seexinayo oo caanaa lagu lulanayo oo waxay soomaalidu qaban jirtay hadduu yahay islaanta haanteeda iska lulanaysa ee u heesaysaa dembi maaha
laakiin mushkiladda waxa weeyaan haddaan idhaahdo hees baa la ogolaya markiiba waxaad la soo boodaysaa Bob Marley tuu qaadi jiray iyo maxay iyo kuwa kale waxay qaadi jireen waxa muusigu la socdo dhan oo sidoo sheekhu idin sheegay haddii carabkaygaba ay ka soo baxday anigu maba garanaye waxaan u jeedaa un midhaha caadiga ee la tiriyo ama gabaya ama midha ah haddii aan khunuuso kale iyo afxumo kale iyo isjejabis kale aanu ku jirin ee hawl lagu qabsanayo waa rifqankuu ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii codka macaanaaye awrka waday dumarku fuushanaayeen ee dabeetana geelu codka uu yaqaanaa heestana wuu dhegaystaa soo saama taqaaniin ee intuu geelii waday u heesay dabeetana uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam rifqan bilqawaariir oo socodka uu dheereeyey neefkii uu waday uu u heesayey masalada ugu dambaysa aan ku gabagabaynaya inteedu waxay tahay ninbaa wuxuu leeyahay waxbarashaan ku jira 60% ayay hay-adi iga bixisay 40% waxaa laygu yidhi waa dayn sheekh mariba buu leeyahay dayn dee aan waxba cidi hadhow ku saaraynin oo interes la soconin oo ilaahay dartii lagu daymiyey hadday tahay dembi kuma jiro haddayse tii aynu garanaynay tahay oo dee hadhow interes lagu saarayo 90% haddii lagaa daayo 10kaasi waa ribo soo hadhay haddii ay tahay maxay interest hadduu daba socdo lagu weydiinayo wallahu aclam billahi tawfiiq جزاه الله خير شيخنا شيخ مصطفى حاج اسماعيل إلهي وحن كبرينا جوابها وافقة إنه إلهي ميزانات حسنات كساره ولا على الوقت قوير وحن سكت دينا إن يرو سؤالين إذا كان سيدا ما يسرنو وقت قانون مسامحين أنت كاله سؤال وسؤال صلاة وحن كسعته شيخ عبد الباس بكسعته واحد نجاه البحث الشيخ waxaan aragnay dad dhahayo marka salaada laga baxo in la duceysto waa bidco marka taa maxay diinta ka qabtaa buu kuleeyahay saairka sheekh adigu بسم الله الرحمن الرحيم الشيخ أنا كان نسيه وحواه مسألة مد بدعاء ويجرتايو صلاة واجب كامرك لقى بحو إن إمامك دعايو ضدكنا آمين يرهدان بدأ سوى بدعاء لي محمد مصمين صلوات الله وسلام عليه صحابة دي سينا مصمين صدح ذي قرني يا أيمدي ووينانا لقى هيو waa xilli dambe oo wadaado oo la yimaadeen taana waa bidcadii nabigu yiri iska ilaaliya iyaakum wa muhdathatil umur iska jira wiiri nabi sallallahu alayhi wasallam hadduu khayr ku jirana nabiga jidayn lahaa sooma midda labaad wax weeyaan inuu ruuxu iska ducaysto salaada markuu ka baxo salaada gadaasheeda adkaarta waa duco sideedu duco badan baa ku jirta دعاء فربنا باكوجرت أذكرت صلاة كدم بيس كوا هذي تهاي لا مانع كعنت أدون تاجين بعد أذكرت آخر سنة سوانا دعاء كوجرت هذا دوني الدعاء كان الصلاة قداش شدينا دعاء ستو يعني وحويان أدربتوين الله توكتو هل لازمين مر دعاء مر نسكده حي لما يشاس أذكرت صور أرتب النبي يقول لازم يشري صلى الله عليه وسلم أما واحد أذكرت كسياسا إنه لازم يشري مسوا أرورين مرة ضي سيدا استهاي مركا ذو باهنتا هنا دعيسو مركي كلام إسكده واحد لازم وصلنا هو ماشى كسوا أرورون لقيت تذكرنا كدين وبالله التوفيق. تفضل. وحير وحن أضيف هنا جزاه الله خير شيخ. الدعاء الصلاة يكجرت لكن وبعد التحيات markii nabigu yiri calayhi salaatu taxiyaadka oo baray oo yiri wali takhayir min ad-du'a ma sha ducooyinkiisana waxa kamid ahaa ducadii Abu Bakar oo maray oo baray Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa ant waghfir li maghfiratan min 'indika warhamni innaka antal ghafurur rahim iyo ducadii Ammar ibn Yasir oo nabiga ka soo koobiyay اللهم إني أسألك اللهم علم الغيب وقدرتك على الخلق أحيني ما علمت الحياة خيرا لي مركز صلاة الدعاء كجرتا
لكن دعادي وبين التحيات وبين السلام أيضا كو هبونتا يسوتوا عقب الصلاة اللي عقب الصلاة نحوي صلاة دي أركان دي بدن كدي التحيات كسر دماتي سلامته أنت لقارن قفك صلاة وكل حجرة ووقت دعاء لا أجيب وضلك علاقة هاي وحقوق قولان يهبين كينا دور استاكتو أنا حرضان الله الروح عاسي وحي كتغين إلهي وقت وقت كانوا مسألة السنة مسألة آذو خطيرة آذو خطيرة هل كاسانتاك قبل حيان مسألة من كوحي تواه وصلي فرض صلاة الظهر 4 ركعات أداء لله تعالى الله أكبر محيدين تقبطا horta salaada waxay ku bilaabataa Allahu akbar bay ku bilaabataa wixii ku horeeyay ruuxan oo akhriyay waa hadal isagu iska akhriyo isagu baa iska sheekeynay waana bidco diintana kamid maaha nabigana kama sugna sallallahu alayhi wasallam sheekh walba yirina hadii sheekh aan qaldamin la heli lahaa culimadu de aan bay noqon lahayd hatta tahay imaam hebel baa qaba faqad oo ma qaldamo de nabinimo waad ku tilmaamaysaa sheekhu marka masaladaasna runtii waa masalo bidca in badanna lagu celceliyey mana bannaano ruuxu inuu usalli farda salaata duhraba inuu yidhaahdo ma bannaana salaadu allahu akbar bay ku xidhantaa assalaamu calaykumna waa maarta waa lagu xalaaloobaa waa lagaga baxaa wajazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum جزاك الله خير شيخ عبد الباسط سؤاشن وشيخنا شيخ عبد الملوي سايشن waxay leedahay marka wadanka soo galay oo sharciga leeysiiyay waxa leeysiiyay lacag guri dhigashaa اوكي ما نقرنين بالله إني ربحت لكن كدي بوحنا وقاني إني لعقتي ربحت حدنا وين كده حجرنا وكده وعلنا مع سمعنا شيخ بسم الله الرحمن الرحيم marka wadanka imid waxa la siiyay lacag riba ah بمعنى يعني la jilciyaan u baahnay taqriiban maxaa laga wadaa macaaqdi bay gashay ma mucaamalay gashay oo riba ku soo raacday ma deyn bay qaadato ku soo raacday ribadu ku soo raacday mise waxay ka wadaa uun lacagahan dawladda ee la siinayo maxaa laga wadaa bal jilciya صح يعني waa deyn bay ku timid marka يعني lacagta lagu sii siiyay waa lacag lagu sii deymiyay oo hadhowna intii lagu siiyay iyadoo ka badan aad celinayso way marka waa riba iska cad waxba lama saaro miya labadaba anaa idiin sheegi waxbaa degdegina iska tartiibsada haddaan waxba laydin saarin haddaan lacagta inta laydin siiyey intifaacsateen waxba aan laydin saarin dee ribo ma aha iyadiin baad celisay ama laga ceshado ama ha lagu daayo dhinaca uun qaadashadeedii xaggee ka soo jeedaa iyo meesheeda way laakiin dhankaa dhib ma leh hadday noqoto sida dad kale ay u dhigeen qolana ay farta u taagtaageen in lacagtii lagaa ceshanayo iyadoo siyaado wadatana markaasi waa ribo waa dayn wadata muxuu ahay dulsaar wadata way
ama dawladdu ha ku deymiso ama hay-ad ha ku deymiso laana ribada dawladdu inay dadka ribo kula mucaamalato waa xaaraan sida shirkadaha xaaraan uga tahay afraadda hadday ribo tahay oo aad samaysay oo caqdigii dhacay oo kugu tagay oo isticmaashay maxaa xal ah dee haddaadan ogeyna dembi maaha haddaabad jaahil ka ahayd jaahil ilaahay tabaaraka wa tacala waxba uma qabto hadduusan markaa uusan ahayn mufarid ahayn ya adugu waan soo wadaa idinku tafaasiisha kala baxa warkiina haddaadan ogeyn meesheeda waay haddaad ogeyd ood qaadatay marka waxay ku xidhan tahay ma mudar baad ahayd oo daruura kuu haysay oo meel kalood uga leexan karta ma jirin mise xal kale aad heli kartay xal kalood kaga baaqsatay haddaad heli kartay inaad qaadato xaaraan bay ahayd si kalood uga baaqsatay haddayn helin nolol kalena ayna kuu suroobi karin oo xaddu daruura ay gaadhsiisan tahayna markaa waa baab kale waay laakiin laba gooraba akhi masaa'isha noocaasoo kalea culimmadiinna ula noqda maxaa khaldan hadda su-aalaha ugu badan ee nala soo weydiiye waxaa ka mid ah hilibka maxaa xalaala maxaa xaraama intiinaa meesha fadhida haddii hilibka qaabka loo gowraca laydin weydiiyo midba sibuu u sheegay soo ma mucaamalaadka nin walba intuu ka ogyahay buu ka sheegaya marka aad ha isugu lugoynina in aad adigu sida aad ka aragtay lagugu waafaqo ninba sibuu u fahansan yahay sina wuu ka arkay المهم waxa weeye waxaad raalli walaal khayr la kusii raalli waxaad samaysaan muxuu ahaayay haddii wixii aad ogeyd aadna ka leexan kartay ka toobadkeen oo ilaahay dambi dhaaf weydiiso tabaaraka wa tacaala haddii wixii waxaad hadda wax ka qaban karta ma aha waa caqdi dhammaaday waa wax dhacay waa waxaad qaadatay waa wax tegey toobad buu u baahay inaad ilaahay uga toobad keento ka soo noqoto haddii wixii waxaad og tahayna uu ahaa sidaana aad ku qaadatay si kalood kaga baaqsan kartana ay jirtay waa ithmi marka loo baahay inaad ka toobad keento billahi tawfiiq جزاه الله خير شيخ هل سؤال من كدرنا وقدم بيسو إن شاء الله تعالى كدب الموضوع كلا ينسيك لينا وسؤالنا وحكو سعته ولكن شيخ أحمد داهر شيخنا خير الله يسي جزاه الله خير شيخ أحمد داهر سائل كان وسؤال هل كجرتي وحديث ويدينيا وحير حاسك وكسر تجي ووديكي وكسر تجي هل كواري بعدي وولي شرع عليه مسين ونوحن دونيا قبلنا هل كانوا أرنتي لو يقول عصتهاي waxaan doonayaa gabar kale inaan halka ku guursado si aan shahwadeyda u celiyo taa maxaa iglu tala laheedoon maxaana ka sameyn lahaa wajazaakum allah khayra qofka hadduu guur u baahdo oo shahwada uu maaragtay xalaal u baahdo qofku waa guursan karaa oo xaaraan ku dhacda dhihin maayo laakiin qofku ka soo tegay waa inuu weydiiyo inay mutadarriro tahay oo dhibtoonayso oo iyo inaysan dhibtoonin u sabri karo adiga dhibka ku haya iyadana haya marka qofkii la tasho waxaa tiraahdaa duruuftaasaa jirta xaqaagii waa kala maqanay wixinoo ii suurtoobi la'yihiin anigu waa dhibtooday isma celi karo adiga marka ma isugaysaa gabdhuhu waa kala duwan yihiin mase adigana maaragtay maadaama aan kala xabisannahay khiyaarkaagaa ku siiya kolle qof reerkeeda jecel hadday taa adkaysana karta waa uun dooranaysa soo maaha wakhtigii ugu horeeya oo fursad helana ama ha u tago ama ha keensado laakiin qofkaas laftiisa siduu asaga tiisa u tixgelinayo qofkaa wax ugu darsan yihiin waa inuu tixgeliyo والله أعلم جزا الله إلى العلماء ماركي أباليو ميزانك وذا حسنات كان الله صار سبحانه وتعالى إنك قدتك خير كما قال وإلينا كنا دقنا هذا وحان استعمالنا وحوقع عنصر المفاجأة marka waqtiga oo inagu gaaban darteed su'aalaha dadka su'aalahooda laga jawaabi waayay inkastoo su'aalaha badankooda runtii isku wada dhow yihiin haddana raalli ahaada jazaakumullahu khayran fursad kalena markaasi sidii loo heli lahaa oo su'aalaha iyo kulamada looga jawaabi lahaa
baanu rabnaa inaan hoosteena ka soo gelino fursadda waxay tahay mar aliya markaaynu ku hindisneen mutamarka uu nagu soo beegan yahay olaan bilownaa sidee baan kharashkii oo ku bixi lahaa iyo saanu heli karnaa gaar ahaan waqtigaana weli aan meel anagu aan leenahay aan haysanin oo aan u baahannahay waxyaalo kale oo ziyaada ah inaan meelan kiraysaniyo wax la mid ah marka xal baa loo fikiray oo dhalinyarta barkood ay keeneen wuxuu noqon karaa xal ilaa xal lagu gaari karo lagu gaali karo tajribada waxay kaleysano muujin kartaa inuu socon karin culimada rayigooda waynu maqli doonaa waxay nagu la taliyaan idinka waa dhammaantoon waa tala inoo taalla arrintaasi waxay tahay arrin dhalinyartu hadda ay noo sharxi doonaan marka ha soo dhowaadaan dhalinyartii markaasi arrintaasi hadda aan u dhiibnay iyaga inoo sharxaya insha allah بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وله إن شاء الله كلين بدن بالفدية سيد أرين ماينو كلي مؤتمر كان مرول با لوا مقالة يا لفظ بروح مقالة واتنا نشوفنو تكلنا وامد مقالة أمستردام ولا هذا كان دقن يا ولا هذا كان دقن أي أسكا كاشا مرول با هذا مركان قطرنا على قالها مركا وحنو مركا أنو فكر عن كأني إن خير كلا صيب بديو يعني أنت سوكون وضده هل كان سكوي من السين أنت سوكون وضده الدنيا كلا صعدة قفل بود دري مكريا قرش كوب حياين ونمت سهلنا النهين تاسو اللي بنا هدي مثلا قف كام كيمت معرفة الله ترى هدي قرش كان نقطه عنده وحياة بدن أو ظروف بدن مرول بمعرفة إنه العلينا إنه طبعا عندنا عقلنا قرش كأيو بهنتاي إن ليس كساعد مركا وحنو أنه معرفة فكرة عن كأني إن وحان ولا لدنا وحبا أن معركتي يعني كقادين وأن عسلين أو قف ولا بوصفه كوبحين كرو مؤتمر كينا مستقبل ومعركة سنة ضرب سنة كسي دم بيس إن شاء الله كسي لقسي وناتينا سمينه إن ولا الولبا 5 يورو أم 8 يورو بشي إن أوتوماتيك لوجا جوستو أم بس صدق بلاد سكوروريا أو بحية معركتي سنة كم حين نقول يساوي 1 يورو أم بقول يلا 20 يورو معركتي marka kulay jamcigan weyn ee jooga meel kala duwan iskaga kala yimid la shaka fiih in maaragtay yani khayr ay tahay in walba indhiisa uu ku arkayo mira dalka uu leeyahay oo sanadka ka sii dambeeyo isku sii diyaarinayo marka khayrkaas ayaanu rabnaa walaaladina idinkana aan maaragtay aan idin soo gudbino walaaladuna kulay maaragtay maxaa la yiraahdaa foomam ayaa la hayaa fudfudud maxaa la yiraahdaa qof walba uu ku buuxin karayo hadii markaliyaata uu qofkii uu isleeyahay waan bixin karaa amba sida maaragtay maxaa la yiraahdaa yar uu bixinayo adigana waxba ka qaadaynin walaalada iyo mustaqbalkana marba ka dambaysa ay ka sii maaragtay yani wanaagsanaysa taas ayaan rabnaa marka kadibna khatankii iyo ducadii culimada ayaan maaragtay aan ku xigsiin doonaa insha Allah waxaan rajaynaynaa in salaada ka horaan maaragtay la soo khatimi kara duulada marka sheekhan ku wareejinaya insha Allah بسم الله الرحمن الرحيم waxaan jeclahay idinkoo fadhiya inaan kaarku maadaama la qaybinayo wax la qorqorayo uu yahay qofkii markaa farta taagan loo qaybiyo culimada markaas hadda ay aan ka codsanaynaa marka hadda ay noo bilaabaan dadka oo duco badan soo codsaday marka inay dadka u duceeyaan iyo sida markaa dardaarankii waxaynu odhan lahaayeen iyada nafteeda بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن شاء الله وحين كود هدليني سيدي الله إلى لنكرا هوية دتك مسلمين تا دتك الدين كودي وحدا ودرسان كران هي بيقول مهم سنة إن تلمامنا وحكم إذا إن دتك مدوبه أو وحدا قبصده طبعا يورو أما 5 يورو مقالة كاي 5 يورو كوب شاها لقى قعبه hal koob shaahi goysa in markaas la yiraahdo warsaynu mu'tamar u qabsan karno bishii koob shaaha shub ama 2 koob shaaha shub ma haruntii wax mikrofon loo qaato ama la isweydiiyo in 10 euro ama 5 euro waa koob shaaha ama 2 koob shaaha marka waxaan oran lahaa taasi hadal badan uga baahnay si mu'tamarkiinu idinku qabsoomo dadka u yeedhanaysaan iyo idinka iyo wixii noo kharash ku baxayo dhan in iska bixin kartaan
haddaad ku cuslaysaan 10ka inan ee mutamarka idiin qabtay iyagoo habeenkii oo dhan soo jeeda maalintii oo dhan shaqaynaya 5 maalmood iyo 10ka cashe ay diyaarinayeen iyo 2da cashe ay sii xaadxaadhayaan iyagoo laga yaabo inay bil iyagu shaqaynayeen haddana haddaa ugu dartaan oo tidhaahdaan idinku kunkunka riyaale kunkunka bire ku baxaya maxaa la yidhaahdaa tigidhkana idinku soo bixiya haddaad tidhaahdaan waa yaro dhib waa wax fududaa markaa kala qaadi kartaan inaad 10 bishii bixisaa wax weyn maaha waxaan odhan lahaa dadkao dham ishtiraakaadka yara fudud ha isqoraan kaadharkana un si caadiyaha laydinku dhiibo in 10 riyaal ama 10 yuuro lagaa goosto bishii ama 5 yuuro lagaa goostaa waxaan u malaynayaa waxaadna aad dareentaa maaha xataa accountinka bankigu hadduu qaldamo 5 yuuro kuma noqotid tilaa war 5 baa qaldamay ee xagee ka baxda marka waxaan jeclay biidn illaahi tacaala inay taasi wacdi u baahnayn iyo yaa gacan taagay toone inuu waraaqa qaadataan 5 yuuro iyo 10 yuuro la isku qoro assalaamu calaykum wixii ka badan bixinaya ama qolada deegaanka ha noqoto ama waa sadaqa idin furan laakiin marka wax isku dartadaan 1000 qof oo min 10 bixiya waa 10,000 yuuro 10,000 yuuro waxbay qaban karaan haddii sidaa loo bixiyo haddaa 5 bixisaan waa 5,000 yuuro waxbay qaban karaan laakiin haddii la yidhaahdo 10 qof ee magaaladan tilbruuk degane ha bixiyaan waa culays runtii dheeraada marka halala qaybsadaan odhan lahaa wasalaamu calaykum بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم أنا صدح مؤتمر يعني هكا كسوق قيب كلام مركب حضور كي ثالث كهوى أنا وحنا إلى مقضى والله أعلم مؤتمرات كدعاء متكو وناجح بدن أو مارتي فائدة بدن إنه يهي تكون عاد وفائدستان خير بدن أو ماشى أو كموق مركو حيلتها إناد اسكسي حلقانتان وحالي رق حوله يحوق والقمر قالس رقاليس يدي جره البادية نيك مركي سفر كلا إسراعه أما شاها وذا اللعبه أسوي كانوا قدام بيان قضاء إسايا بل إن نن حوقا ديقسي إنه كعنت هرمريو سوى أصور آخر مرة مركب حير هذا البادية ما ضدك سمالة دي هوري والرق حوق يحوله والقمر قالس هذه هول قوانيس هول جرت وحكا قو هذه حال بحين أيانا وحكا بحين لكن وحي انتفاعي دي وحبان كلية هول شيء يحوله دي وحكا دي رق دود كيسون بعد عنيس أسوما والغو في عينها تاس مركا ركلي أن مارت اللقطة اللي صارنا ودبر كعكت اللي صارني ما قرأت هوشة وحكا قوتا وتعاون على البر أن شيء إلهي ونو شيء إسلام كرنا وأنجني المقاصد دي سو رمبا وحوي تعاون على الخير كسو أروريس عقيدة إن لو تعاون إيمانك إن أمدي لو بديو خيرك شعاراتك لو ضموجيو وحاسودن وحوي وتعاون على الخير مركا إلهي خير هذه سيو أنا هذا رنتها سمارت يعني بلوين سارتان من بان رجينا إن شاء الله وختامه مسك بارك الله فيك بسم الله والله قاركود waxay raadeen yani sida loo buuxinayo ayaan fahmin kulay inta sare way kala mid tahay maaragtay tii hore magaca iyo adreeska iyo boskoodiga iyo guriga waa marka automatic aad rabtiin aad u bixisid iyo teleefankaaga aad buu muhiim u yahay haday wax khaldamaan si maaragtay aan kula soo xiriiri karno iyo bangigaaga marka aan 5 euro baad qori amba 10 euro maaragtay maxaa la yiraahdaa ayaad calaamadin doontaa kwartaalka waxa lagu jiraa 3 bilood mar miyaad rabtaa inaad bixisid ma bil walbaad rabtaa inaad bil 10 yani aad u bixisid mise mar kaliya runtii anagana mar kaliya ayaa noo fudud maadaama wixii 5 euro amba 10 euro yahay inta telefoon qofka lagala soo hadlayo intaas aba qarasha maaragtay qofkii raba kulay su'aashaasna way timin kaash u bixiyana kaash u bixin karaa waad ku qoraysaa kaash hadda aad maaragtay aad soo saartidna waa alxamdulillah haddii kalena maaragtay mar kale ayaad maaragtay lagula soo xiriiri doonaa marka kaash haddaad ku bixinaysidna waa okay walaalada qaarkoodna waxay dhahdaan haddaan outkeena qaato
dhibaato ma ii keenaysaa taasina waa maya waayo waa istikting weeyaan hataa cashuur lagaama goynaya maaragtay marka taasina mid maaragtay laga warwaro maaha maadaama ay tahay maaragtay benefitna maaragtay wax cashuur lagama qaadayo outkeerinkaagna dhibaato kuma keenaya codkana walaal hala yareeya insha allah masaajid baynu ku jirnaa شغال كله مصطفى وليد مصطفى وليد أنا ما صدق أنا شو عمل على ورين أنا ما ذين إلى السماء بسم الله الرحمن الرحيم ولا لا هاي استدقيستو هلا استدقيستو ولا لا waxay noo soconaya dardaarankii baa inoo soconaya ducadana waanu ku khatimaynaa salaada ka hor insha Allah shabaab halla ismaqlo xogaa la ismaqlo marka hadda sheekh axmed baan ku wareejinaya insha Allah dardaarankii mu'tamarkan isaga gabagabayntiisa ku saabsanaa الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم إخواني دردار waxaan noogu filan wixii aan maqlaynay inaan weelayno kuna camal falno insha Allah taala waxaan noo soo gaabinaysa suuradan cajibti badan بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر إلهي زمنك وكل دارتي إن إنسانك وخسارك سقيا أنت سبضا إلا أنت الله صار بواهما ماهن وأقوى إيمان هي علم نافع ليمد عمل صالح أنا قدري وإيمان كذوح وفراي سميه عمل صالح وواجباتك يسنك الله سمايه منهياتك كراهياتك أنا لقيتك هو مركي نفتو ذي أنفعين علم نافع يا عمل صالحة غير كودي وطلابسين وتواصوا بالحق حقي ودر دارمين ددكي ويواننا يان ويوناجنا يان وخير قارسينا يان هذا حقي هدي الله في دواك وهر إيمانا صبر وباهية وتواصوا بالصبر صبر سودر دارمين تردارن كاس الله نقفعه إلهنا مجمعنا خير كقباء نسوي نمت إلهي نارتها نوحري إلهي جنتها نوقر اللهم لا تدع لنا ذنبا في هذا المقام إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والدين إلا قضيته ويسرت يا أرحم الراحمين اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما حيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين إلهي مالك سنجوغن هو أمان سدو آخري أمان الله أدون بالله الأمان إلهي أنا أمان قريب مسلمين تولنا الله أمان قريب لبك الله كساره كارهان مجتمعنا إلهي لبك يفضل الله نقصاره إلهي توفيق يا خيرك الله نوافجيه صلى الله على محمد وآله وصحبه دتك يا خيرك يسوي يمد أو خيرك بحي صدقات أنت كل خيرك مراتك الله سهل إلهي سبحانه وتعالى كي جر الله عافي كي دبات سلبك الله كبحي كي أولادي سيدتك كدباتي سيهين الله لبك كداي كي أولاد رب الله أسهل كي يقول رب الله أسهل كي خير يحوى وراقه وكي جوجو لبك إلى الله أسهل كل مراتك إن شاء الله قوم لا يشقى بهم جلسهم إن شاء الله صلى الله على محمد وآله وسلم كل بدأ الشيخين مصطفى إن شاء الله تعالى سيغنا وحا كبرينا إنه نونو دمستيرو كل شيخ وحا كجري ورخضها كوب بدن دادك إيصاد البدن داد دب بدن شيكتي وانا هكا كسو كوي كرين سيدو هذا الشيخ الشيخي رق بدن وحا جري عروتي كحنوسيين بل وحا كجري دمر soo sheegtay inay cudurka kansarka qabaan bal waxa ku jiro rag cudur xun aan la soo sheegi karin sheegtay cudurro badan baa halka ku jiro dad waxa jira carruurtooda doonaya in lagu duceeyo in ilaahay uu quraanka u baro dad waxa ku jiro doonaya in lagu duceeyo in ilaahay jidka diinta waafajiyo bal adigana sheekh qaybtaada ku sii darso dadka u duceeyo jazaakallahu khayr sheekh in sha Allah taala dadkaas oo dhan
ربي baa yaqaana muraadkooda iyo meeshay ka xanuunsan yihiin waxay ka bukaan Allah ka daawo waxay ka bukaan ka sheeg Allah ka daawo qof walba meesha ka bugta Allah ka daawo qof walba wax khayr oo rab Allah siiyo wax shar oo ku dhubtaan Allah ka gadiyo ilaahay dambi dhaaf siiyana ayaga anaka ilaahay xusnul khaatimah nagu dul khaatimana sallallahu nagu dul sharta Allah nagu kari khayrka Allah nawaafaji sallallahu ala muhammadin wa alihi wasallam جزاهم الله خير علماء إخواني في الله كل بدي علماء واحد البني أنا بساعته إذا كنا أسود عيسان متكلم وحن هل كان كسي حوار بيانية بالك ودتين أكونتك كي هراء أها مسجد كوكجت سيء كان مركاو ملايين يسكاليهين كوكبح سيء كي هرتان وقاد إن شاء الله تعالى علماء waxay leeyihiin noo soo duceeya anagana ishii xasadka ilaahay inuu naga caafiyo baartay taan u duceeyo idinkan insha Allah taala idinkan aaminaha wala soo khatimaya waa khatimina hada بسم الله الرحمن الرحيم هذا واحد من العلماء وايد دعيين أنا وي ugu farxeen sidaad arintaay loo soo ay maanta arkaysaa ay inigu faa'iideeyeen marka dadka dhammaan ilaahay subxaanahu wa tacaala imaatinkooda iyo ujeeddada wax ula baxeen iyo khayrka ay rajaynayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala siday mudan yihiin iyo si ka weyn ilaaha siiyo ilaahay ka wada aqbalo runtii كلمويك ويككوبين إني ويكيريهين هذا اسمه يسمى ولا ليال وحي لدان اسمه قلو هذا الكموس وكوبي كرنو سيدا أن وقف الأحسن هاي أما الحمد لله أي أرنتين إني ما تمر كيسا متمر كاني أو نوقف القلي يا علماء سيدا أن وقف فايدي سنة أما نوقف فايديين iyo rajaha fiican inuu ku jiro mustaqbalka dambeeyna inuu tan oo kale aynu sii wadno taasi markaasi waxa insha Allah ay wax ka sheegaysaa inaad si fiican iyo niyo fiican inaad meeshaan uga soo qayb gasheen marka waxaan leenahay ilaahay abaalkiina ha idin siiyo runtii dhammaanteen dadkii fikradda lahaa ee culimada ee idinka dhammaantood arrintaani waan khayr kan wada wadaagnaa marka ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaasi hayna wada waafajiyo abaalkii ajirkeedan hayna siiyo marar dambana oo aad u badanna alla subxaanahu wa tacaala waxaanu ka codsanaynaa ka baryaynaa inuu nuu suurtogeliyo tan iyo tu ka sii fiican iyo meelo tan ka sii weyn iyo sidaanu jecel lahay oo innaga waddankeennii iyo sida dadnimadeennaba in insha allah si ka fiican inagoo ku sugan xaalada hadda aynu nahay إن إن شاء الله إلهي سبحانه وتعالى ما ركتي أو أنا سكون سوعلي كل كواحد الله إلى شيء بالله حسوسته شيء بالله حسوسته ولا لا يرتاد دير مقشان سلا في عنا ينقول دماتي وحن رجينا إن ينقول حبارته أو إن حسوسيسه إلهي سبحانه وتعالى خاتمه في عنه لنصيه من وادوده ولا قصي السعودة مركا دين متمركين أنا سيف عنا ينقص بالأمي سيف عنا ينقص السعودة الحمد لله أدنى ينقول فايدي سني waxaan ilaahay ka baryaynaa khaatimo fiican ilaahay subxaanahu wa tacaala deedinu naga kaxeeyo waxyaalahaan dhibsanayno oo mutamarkaan iyo wax lamid ah aynu uga cararaynana ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhibana ilaahay na garamariyo marka waxaan leenahay horta culimmadeenna ilaahay ha barakeeyo ilaahay cumrigooda daaca iyo dacwo ilaahay ha ku dheereeyo ilaahay subxaanahu wa tacaala faa'iida aynu had iyo jeer inoogu socdaan ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana dadkii u qallamay ee ay cilmiga ay galahay naga dhigo أما سيد علماء إلهان عيدي يعرضي قادنا يسبيها سيو نعمة الداء يسوي وحنا كم مرينا يسأل إلهي نقدر سبحانه وتعالى مركا ولا ليال إلهي مرضا بس أنا سكوكين كان يسكسكون أكسن بعد ما ستي رجيت